waxaa lagu kala calaf qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland jagada gudoomiyaha golaha wakiilada oo loolan adag uu ka socday waxana ay si rasmi ah u soo ogaatay warbaahinta xuquuqaal gudoomiyaha golaha wakiilada ee xildhibaanadii ugu badnaa ay u imaamadeen musharrixintii ugu badnayd ayaa hunguriyay masabkan bananaaday ee miisaankiisa wata warbaahinteena waxa ay ku qodobayneynaa astaamaha lagu doortay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada iyo sababaha ay ku hareereen musharrixintii kale ee qudareynayay jagada saddexaad ee ugu sareysa nidaamka dawladnimo ee ka jira Soomaaliland kadib markii uu isacsiilay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada oo si aan ka fiirsi lahayn loo doortay markii hore kaasi oo ku kacay talaabooyin qarannimada ah wadajirka ah iyo sidoo kale midnimada Soomaaliland ka soo horjeeday ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay horjoogaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in loo caleemo saaro mas'uul cusub jagadan ayaana waxa ay saamiga ku raacdaa gobolka Sool marka loo eego beelaha Soomaaliland wadale waxaana jira musharrixiin halgan badan Soomaaliland la soo galay oo ka soo jeeda gobolka Sool waqtigana u taagan inay xilkaasi qabtaan hase yeeshee gobolka Awdal oo ku yaala galbeedka Soomaaliland ayaa si weyn ugu xusul duubayay inuu xilkaasi la wareego waxaana isla markiiba isharaxay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil kaasi oo si weyn uga ololeeyay magaalada Hargeysa si uu u noqdo mas'uulka saddexaad ee ugu sarreeya Soomaaliland maalmihii ugu horreysay ee loolanka gudoomiyaha golaha wakiilada ayaana waxa uu muujiyay Mustar Cali dardartii ugu badnayd hase yeeshee sida ay warbaahinta xuquuqaal ogaatay waxaa kala hoos baxay rucada siyaasadeed Soomaaliland soo gashaday abaal weyn intii ay taagnayd xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Nahiil iyo hooba la garab taagnaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mustar Cali Xaamud ayaa waxa uu istusaayay jaanisyadii ugu badnaa oo aan ku seegi karin jagada gudoomiyaha golaha wakiilada qabashadeed waxaana koob ka ahaa gudoomiyihii hore oo ku abtirsan jiray mucaaradka sidoo kalena isbaaxiisi ku yimi iyo sidoo kale saluug saami qaybsiyo oo uu qabo gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaal hase yeeshee ugu dambeyntii xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxa ay u janjeersadeen dhinaca Yaasiin Xaaji Maxamuud Farato oo ka soo jeeda gobolka Sool una taagan midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland labada mas'uul ayaana waxa ay isku dhaafeen daqiiqadihii ugu dambeeyay sida xeel dheereyaasha siyaasadu ay saadaalinayaan qodobo dhowr ah waxaana koob ka ah jagada bannaanaatay ee gudoomiyaha golaha wakiilada oo gobolka Sool u leeyahay saami ahaan iyo sidoo kale mucaaradka oo aan awood badan waqtigan xaadirka ah ku lahayn aqalka golaha wakiilada gudihiisa qodobka saddexaad ee lagu dhaafay Cali Xaamid Jibriil oo jagadaasi qudareynayay ayaa urur siyaasadeedka ka ah hoggaankiisa sare ayuu ka mid yahay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Farato oo waqtigan xaadirka ah sida ila wareedyada xuquuqaalka ah ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen dhaartu uu u dhimantaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.